assalaamu calaykum dagaalada adduunka daafihiisa ka dhacaa way noocyo iyo xeelada badan yihiin markana waxaynu isla eegaynaa nooca dagaalka ee ay soomaaliya dhibbanaha u tahay oo ah dagaalka loo yaqaano dagaalka wakaaladda ama al xarbu bil wakaala dagaalka wakaaladdu waa markii laba awoodood ay dagaalamaan ee darafyo kale dagaalkoodaas ay u adeegsadaan siday doonaan badarafyadaasi ha ahaadeene sida inay ciidamo calooshadu shaqaystayaal soo karaystaan sida waagnarka ruushka oo kale amaba dowlado ay isku diraan ay deegaanadooda ku dagaalamaan ha adeegsadaane amaba ciidamo iyagu ay leeyihiin dagaallo dal kale ka dhacaya ha ka qayb qaataan sida berigii dhoweed ee azerbaijaan iyo armeniya ay gobolkais ku haysteen ee turkigu dagaalkaasu kala qayb qaatay amaba adeegyo kale oo dagaalka la xidhiidha sida lojistiga iyo agabka iyo saanadda oo kale ha u adeegsadaan dal inay ka helaane dagaalka wakaaladdu waa in mar walba cid kale aada dantaada dagaal u adeegsato ama dhulkeeda ku dagaalan ama iyada lafteeda dagaalka ku fur oo intay jabhaddaa ku furto loojistigiska iyo hubka iyo caawinta uga adkow sida yukrain intay dagaalka ruushka ugu fureen reer galbeedku oo weliba maraykanku uu horseed u yahay ay markii dambena ugaga koobsadeen keliya inay hub iyo saanad iyo dhaqaale unu diraan amaba awood kale oo aad saysaan labadiin nubo awoodiinna ku tijaabiya laba dal oo kalinta dafka isu gelisaan inaad lasoo kale safataane waxaa sidoo kale dagaalkan wakaaladda ay dowladaha waaweyne adeegsadaan marka aanay doonayn iyagu in ay toos isu fara saaraan sida dagaalkii labada kuriya ee midna soofiyeedka iyo shiinihii shuuciga ahaa ay la socdeen midna maraykanku la socday soofiyeedku dagaalkaas toos ugamuu qaybgelin ee duuliyayaal diyaarado dagaal ayuu soo diray shiinuhuna sidoo kale toos ugamuu qaybgelin ee kumannaan mutadawiciin ah oo jainiisa ayuu u diray si ay dagaalkaas ogala qayb qaataan waqooyiga kuuriya qaramada midoobey ey ciidamadii ka socday oo maraykanku uu hogaaminayeyna waxay ka horjoogsadeen in waqooyiga kuuriya ay gacanta ku wada dhigaan maadaama koonfurta kuuriya ee dimuqraadiga ah ee reer galbeedka xulafada la ah ay iyagu la soo safteen dhanka kalena maadaama midowda soofiyeedka iyo maraykanku ay ahaayeen laba awoodood oo garwadista caalamka ku loolamaya laba hub oo khatara oo nukliyarana kala haysta midkoodna maaanu doonayn inay toos isu waajahaan midkoodna <mint> maanu doonayn intaay dagaal iskaga hor yimaadaan in dagaalkaasi uu hadhow faraha ka baxo oo hubab kala duwan laysu adeegsado oo caalamka o dhan ayay halisku tahay waana sababta dhashay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii qaboobaa ya ee dagaalkii labaad markii uu dhammaaday kadib dhashay ilaa kii markii uu midowgii sofyeedkudumeyna socday agagii ay ku, ku loolameenna waxaa ka mid ahaa kuuriyadaas aynu soo xusnay labadeeda dhinac afghanistaan angoola bariga dhexe iyo ameerikada laatiinka oo kuuba ay ugu caansanayd oo soofiyeedka ayaa gantaalo waaweyn dhigtay dalka kuba markaasay masiibo siyaasadeed ka ogsatay maadaama maraykanka docdiisii lasoo dhigtay hubkii nukliyaarkahaee soofiyeedka qorshahau markaa soofiyeedku watayna waa isla qorshaha ay iminka maraykanka iyo reer galbeedku wataan ee ay ku doonayaan inay ukrain ka dhigaan neyto si ay hubkooda iyo awooddooda u dhigaan docda ruushka oo xuduudkiisa ay gaarhaan markii dagaalkii labaad uu dhammaaday dagaalkii ugu horreeyey ee wakaalada ee ogsada waxuu ka dhacay griiga markii qolada nidaamka shuuciga aaminsanayd ee soofiyeedka la safnayd iyo qoladii galbeedka la safnayd ee xukuumadda ahayd ay is waajaheen qaybtii hore ee dagaalkana waxaa ku gacan sarreeyey oo in badan oo dalkaasa qabsaday qoladii soofiyeedka la safnayd ee shuuciga ahayd oo dardar iyo awood iyo shaqaalahanuu helinayna iyo badhacsyadii kaleee shuuciyaddu ay ku gabban jirtay xambaarsanaa laakiin weerar celis dhankii xukuumadda ka yimi oo reer galbeedku oo dhammina ay ku taageerayeen oo reer galbeedkuna ay ku taageerayeen ayaa lagaga adkaaday oo dib loogu caabiyey dalkaas inuu dil shuuciya noqdana lagaga hortegay waxaa isaguna ka mid a dagaalka wakaaladda dagaalkii fiitnaam oo midowga soofiyeedku si walba lojistig ahaan uu ugu caawiyey reer viitnam laakiin dagaalkaas toos ugamuu qayb qaadan ee qolyo isaga ka wakiila ayaa u joogay oo kala qayb qaadanayay maadaama halka uu maraykanku dagaal culus ka waday oo isaga iyo maraykanku ay toos isu waajahayeen taasina ay tahay bata laga warwareegayo ee alxarbu bil wakaala waxaan la yidhaahdo loo adeegsanayo haddii aanu sii wadno tusaalayaasha taariikheed ee dagaalkaas wakaaladda saacado ayaynagu qaadanaysaa aynu intaas kusoo dhaafno dagaalka wakaaladdu iminka wuuba sii horu maray oo ciidamo calooshudu shaqaystayaale ayaa la adeegsadaa sida faagnerka ruushka ee galbeedka afrika gacanta uu iminka kula jiro ah oo kale yacni waa dagaal u horumaraya sida dagaalada kale ee caalamkuba ay u horu maraan inakeen haddaba soomaalida iyo dagaalka wakaaladda dagaalkii i talyaanigu uu itoobiya ku qaaday waxaa la socday lix kun oo askar qaramaysan ah oosoomaali ah oo uu talyaanigu doonayay inuu itoobiya ku qabsado iyo soomaali kale oo badan oo si aan qaramaysnayn uuu tababaray una hobeeyey sidaas ayuuna talyaanigu gacanta ugu dhigay badiba dalweynaha itoobiya isagoo adeegsanaya ciidankaas alxarbu bil wakaalada uuu adeegsanayey ee soomaalida ahaa dhanka kalena ingiriiska iyo talyaanigu markii ay daraawiish la dagaalamayeen mid weliba jefiyo waaweyn oo ka mid a qabiilada waaweyn ayuu hoosta ku watay kuwaas ayaana aakhirkii jabiyey daraawiish soomaalida dagaaladaas gumaystayaasha kala duwan ay kula dagaalamayeen sayidka la socotayna isaga oo sayidku tilmaamaya ingiriiska waxa uu diray mar warqad uu ku caraysanayo car hal mar ah adiga oo ingiriis qura ah boqortooyadaanay qorraxdu ka dhicin ah ninka awoodda isbidaya ee wax gumaysanaya ah car adigoo aan soomaali wadan ii kaalay oo dagaal isugu keenkeen laakiin marnaba ma aanay dhicin ingiriisku inuula dagaalamo daraawiishta isagoo aan soomaali wadan heer xataa dagaalkii duqaymaha diyaaradaha uu ingiriisku tababaray toddoba iyo toban kun oo askari oo soomaaliya uu hubeeyey dagaalkii ugu dambeeyey ee daraawiisha markii ay webi shabeella isugu tagtay lagu qaaday ee geelii hagoogana la odhan jiray lagu soo qaadayna inta ingiriisku uu buu howdle shar ku qabtay uu nin kasta oo qoriqaad ahaa hal qori iyo boqol xabadood siiyey oo uu yidhi daraawiish geel ka soo dhac oo ka hodan iyagana soo baabi'i intii dowladihii rayidka iyo milatarigu ay dhisnaayeenna soomaaliya kaalin firfircoon ayay kaga jirtay dagaalka wakaaladda oo hal mar ayuu taageero milateri madaxweyne cabdirashiid cali sharmarki ka doonanayey maraykanka iyo reer galbeedka iyaga oo shardi uga dhigay taageeradaas inaanu soofiyeedka taageero ka doonanna isa u isa sii daayey oo dhanka soofiyeedka oo taageero kale ka doontay sida uu dhigayo buugga safiirku intii dowladdii kacaanka iyo siyaad barre uu telinayey maraykanku sanadkii soomaaliya waxa uu ku taageeri jiray boqol iyo labaatan milyan oo doollar soofiyeedkuna hub iyo saanadba heer toddobaatamaadkii ay joogeen soomaaliya in ka badan saddex kun oo diblomaasiyiin iyo milatari kala duwan ahaa oo soofiyeed ruusha ahaa iyadoo haddana maraykanku dhanka kale uu saaxiib kale ahaa soomaaliya labadaas awoodood xiliyadii uu uga adkaa dagaalkii ay ku wada jireen ee dagaalka qabawahna la marayey tan iyo burburkii soomaaliya waxaa dalka ka socday dagaal wakiileed ay jihabo qolo meesha u fadhiday in yar oo ka mid a qolyihii dagaalamay mooyaane dhanka dagaalka siyaasadeedna وحبين وقاعد يجن يكو يجون الدولة وين وكيل ها ويتوبي يا أيوه الرجال وما أنت أود هو وين بوكيلو منهن هتوبي يكين يا يغليها مقد شفر أو عربت السياسة ده هو وكيل وجوء أيام أنت لحد إنه كل الله ميا حتى إن لا لجسوا قاعد يلا بكون لبيه تبانكي أي مقد شكر لحد قال لما ينسردون كيتوبي يا أمنيات كيري رك الشباب مداني من كالسند أي سحافة عالم كقريسي إن سوماليا garoon dagaal siyaasadeed oo carabtu ay soomaaliya ku dheelayaan gadar iyo imaaraadka ayaana dagaalkaas wakaaladda siyaasadeed ah ee soomaaliya ka socday hormuud u ahaa oo madaxda fiilla soomaaliya u tartamaysa ama isku haysata xilkaas ay qoloba mid la jirtay maanta oo loolanka itoobiya iyo masaruu soo gaadhay soomaalida markii uu dhacay heshiiska muqdisho iyo kaahiriba loolanka itoobiya inuu sii xoogaysanayaa way caddayd soomaaliyana barteedaas ayay ku ahayd wakiil dagaal oo lagu adeegto dagaal siyaasadeed iyo mid la isfara saaro ka u doonaba ha ahaado ee jabuuti waa xataa doonaysa inay dagaalkaas wakaalada qayb ka noqoto iyo masar ayaa dalbaday inay qayb ka noqdaan ciidamada nabad sugidda soomaaliya u jooga maadaama kuwan horey la rajaynayo inay baxaan soomaaliya golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo golaha ammaanka iyo nabadda ee afrikana way soo dhoweeyeen tallaabadaas taasina waxa ay sii xoojinaysaa in soomaaliya ay ilaashato taytalkeedaas ah dalalka ugu badan adduunka ee dagaalka wakaaladu uu muddada dheer ka jiray masarta iyo itoobiyada maanta dalkeenna isugu imanayaa waxa ay isku haystaan qadiyado qoto dheer oo mid walba qadiyadda uu kakale ku haystaa ay tahay amnigiisii qaran yacnii qarannimadiisu ay dhaawac mayso ama bulshadiisa burbur weyne uu soo gaadayo haddii uu ka kala qaado talaabada uu doonayo oo masarna waxay ku tiirsan tahay webiga niil nolol ahaan oo bulshadiisu badanka webiga niil ayay ku taxan yihiin itoobiya oo israa'iil caawinaysaana webigaas niil ayay ka samaysatay dhaam si ay danaheeeda qarannimo ugaga faa'iidaysato taasoo loolanka labadaas dal cirka ku sii shareertay sannadihii u dambeeyeyna mar walba saxaafaddu ay isweydiinaysay talu labadaas dal dagaal ma dhex maraya weliba waxay saadaasha dagaal inuu labadaas dal dhex mara sii xoogaysatay markii suudaantii u dhexaysay ay burburtay xataa si aanuusii fahanno loolankan siyaasadeed ee inuu dagaalku dambeeyana ay suuraha tahay ee ka dhexeeya masar iyo itoobiya ma aha jabhadaha ay masar ka cidriidriyeyso itoobiya soomaaliya uun ee wax ay hori heshiisiyo milatari ula gashay dowladaha niilka kulaal aya ee keniya ruwanda yuganda iyo burundi soomaaliyana way u dambeysay waxay sidoo kale masar xoojisay xidhiirka firfircoon ee ay la leedahay eritreya uganda tanzaniya iyo koonfurta suudaan mashaariic tamarta la xidhiirana way ka saaciiday heer madaxa maxadka diblomaasiyadda ee itoobiya ee yaasiin axmed